وزيرك وزارة الدين تيوقاف دا سومالي لان شيخ خليل الشيخ أحمد ايا مانتا كلن لقاتي قدي قلت دقالن كا مخادرات كا كلن كني ايا نقوني يكلن كي يوهري وضغاتان قدي قاي وزيرك وزارة الدين تيوقاف دا سومالي لان شيخ خليل الشيخ أحمد وقهرين تيو حال كاسي كهالي اقا سمها قود وزارة الدين تيوقاف دا سومالي لان شيخ آدن عبدالي عبدالله اكاسو كهالي مهمة دا كلن كني شرف يرون نوتا هي وزارة دهان انا نقولن كان مانتا وزيرك رنتي و jergareyo een shirkan runtii oo ah een ururka hay'adda wacyigelinta iyo dabar goynta mukhaadaraadka taas oo runtii markii hore ay ku soo bilaabmatay een culimo iyo aqoonyahan iyo waxgarad iyo salaadiin isxilqaamay kana dhiiriyay een guud ahaan arrimahan doon soo sheegnay mukhaadaraadka taas oo markii damaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay een garwaaqsatay inay muhiim tahay gudidana waxaan ku raahdaa la shaqeeyo iyadoo sanadkan qorshe iyo waxaan ku raahdaayay miisaaniyadda ay u sameysay xukuumadda Soomaaliland ee taas oo maanta noqonaysa shirkii ugu horeeyay sidaan oo kale ah runtii wasiirka hormoodka yahay aynu day yeelano Cabdisamad Cumar ha soo dhawaado waan ku faraxsanahay runtii in uu maanta naga soo qayb galo Cabdisamad waa garyaqaanka guud ee dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland sharaxi doona policy-ga siyaasadda ee kala xukuumadda Soomaaliland ee arrinkan isnadinkiisa waxaa ka hadlay kulankani kalmadiisi furitaanka heedi ku aadanayd shirkani wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Khalil Sheikh Ahmed taa ayuu isugu nimi sida aynu dalkeena uga dagan lahayn inay tahay arrin runtii marka dhinaca diinta laga eego waajib noqonaysa maanta xatmiya oo sharciya inaynu ummada badbaadino maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda badbaadino sida darteed baa dadaalkiinii hore aanu idinka mahadcelinayna asoodda dashin ee adreesiseen ee bulshada iyo dawladda xukuumadda oo dadanta ummada loo doortay inay laga maarmaan tahay sidii idinkana la isku garab taagi lahaa ee siyaasadaha dawladdu ay leedahayna u dareemi lahaydeen ama qorshihii dawladdu ugu talagashay inoo horuntii in eegi doona wixii ay ku darsan karaan ku darsan doona hadii la yahdo sidii ay uga hortagi lahayn aafada mukhaadaraadka kala duwan iyo sidii ay saameynteen ugu yeelatay ugu hortagi lahayd inagoo gaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala isla markaana ay ku dadaalayna sidii ciidamadeen ammaanku ay u heli lahayeen xog dheeraada iyo daraasad fiican ee daraasad ee qaabkay u soo gasho iyo meel ka soo gasho iyo sidii u soo gasho iyo sida loo isticmaalo intaba waxa looga fadhiya gudidan ee koortaga iyo maxaan ku lahaa la dagaalanka mukhaadaraadka shirkadu waa inoo furay iyaguna dhankooda waxa ka hadlay mid ka mid ah gudiga la dagaalanka mukhaadaraadka shirkaas isku raacay sidii loo sameyn lahaa qorshe hawleedkii sanadka iyadoo aan la dabagali doona biidnillaahi tacaala sidii qorshahaas u fuli lahaa waxaana iska kaashan doona gudida wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo laamaha amniga ee ku hawlan nabadgelyada iyo dhammaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marka ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in hawsha ay xukuumadu runtii u kacday ee ay gudida u magacowday in miro fiican laga gaari doono maxamed badri maxamed maxamed soomaali telefishinka caalamiga star tv hargeysa